barnaamijkan maanta may inka waramaane dhaliilka faraha badan laka gaawo dadka soomaali baantuudu siyaasiintiyo oo kamitelooyan xilka ayaga markaasay ka hayan dowlada fedheraalk ee dalka soomaaliya amaba kuwa maamul goboleedkaba shacabka soomaali baantuu ayaa hadal haayan in sidan lambahdilo iyo dhibaatooyinkan faraha badan laka haayay in sababeen markii la ogaaday dadka siyaasiinta markaa ayaga kamitelooyan xililka ee dalka soomaaliya shacabka keliya ma ahan arrintan hataa wariyaasha madax bannaan oo soomaaliyeed ayaa hadal haayan in dadkan soomaali baantooda arramahan faraha badan ayaga la kaxaayay in mid ka mid ata dadka siyaasiintiyo in heerkasiy ayaga dersiyan marka haddii adaga siyaasada aad markaas saytoo ka dhex jirta oo shaqada markaasay adaga hayta dad ka bada xaqshosan ka saara qorayna ama awood ad anka warama qorayna sababtii oo markaasay ada k kalafod ama baahada markaas ada kinjto oo adag xilkaas kahaytmay aha hadiib ana xilkaasla in dooradii awoodiiyaba ana n isticmaalan sababto ana xilkaas ka hogaamiyo may ahay damiir qofkin aan lahaado lambaahay waxyaabahaasyt oo asiga basiirka arawo ama asahaan hadiba amarjab qofka meel nkasodan kaas maynkronta isugo iska hamaalisdo oo dhdidyo iska aamomninshe iska fadhiyo ana taasa ila haboontaan

jagada markaasay to adaga haayta ma ah habka dadkan kale oo anfahmooyan maadaama an jagadan miilan ana haaya dadkayle kamateloye iyole walankagabadee iyo le marka wal in ayan dad kala an walba ma ogalna taas horo -o -o laka fayli aragtada dadka qaarsho qaban ayaa maydhaaana mayway sababta siya siyaasiintin unka mashqhuulaytan xilkaas ina iyo siinka metelan horaanba magawaada jirna magohada ewir dhaantana laakin suaal taas ma aha mida maanta taaganta su-aala maanta taaganta maywey adduunyada maanta meeli roogti laka waramooy sababto so, ah haddii dadka horey oo siyaasada dadkayna in ayaga kamatelan ciid in yaraayan balse maanta atliast ama marki inka yarta la helay dad oo markaas dhaqdhaqaaqow laakiinn ma taaganta taasay to dadka qaarsho oo aragtiday amaba dadka meeldheer walka aragaayan in boos ada markaas na qalamayn in maanta adaga kametalo adagoo kafaanoy talata aniga hi hilweina siin haay maanta tan adduonyada tan la taagan ya dadka somaaliya baantuoda may ka hantiyoana ama ka taladoana in ayaga xaq anleen wana anwaldhada koran in dawlada dalka somaaliya dhan hogaami koran oo ay ka hortaaganya waayo muwaadin soomaaliyeed wey dalkan ayagaa dhaladen afrikaanka dhabta ewey boqolkii boqol iyo afrikan eya somaaliya may ka yaale geeska africa makiyaale geeska arabta makayaale geeska asia marka ayaga waxyaabaha ku hortaagnaada kuraadow in ayaga siyaasada waaweyn dalka hogaamiyan waxyaabaha kareebo maywey taas jawaabtiya isinaasin e dhaafe dhanka kalena mudane xasan sheekh mahmuud ayaa dowladiisa falka iyada ka kati oo jenaraal sheego oo si oo munaasib un ahayne san hirti ayaa carab baahan shacabka soomaalia baantuu dal io debedka banaanbahoyan ayadoo dowladis dhegna jalqnan siyoyno waxyaabaha wadanka ka kadhiyooyo indhoka fiirsudoyto madaxweyne xasan ayaa markii asiga baraha bulshada laka dhaliilo ayaa dhehee dadkan maywey aramahan wadan dawladay ayaa qashgashaadka hayan laakiinse xaqiiqta dhabta ayaa meeley yaala e ete madaxweyne xasan dawladiisa dad gaar markii ayaga ololeeyan nina angargaadase ee indaryeelase laakiin dadka gaarsho sida dadka soomaaliya baantuudu haddii dhiwaata sideerto kor kamaska saaras markaasa mayka lee aniga dadyo fara badan ayaa bulshada oo hadalhaayan dadyo fara badan ayaa bulshada dawladay kaxmadoya hada adigaa shagaysate in laka dhaliiloway hadii dawlada walfayle soobatn ladhwa dawlada walfayle soo batey hadii dwlada walun soobetnna lakdhexe dwlada walu soobat td kalama dowlada xasan sheek mahamuud ayaa marwalba nasiib la tabay in xiliga walbo hiliyadan oo kale markila deero bisha sagaalay oo hadeerta noos aadinta in asiga booqasho kakooyo ee waddanka maraykanka shacabka soomaali bantu ee reer maraykan ayaa madaxweyne xasan cashar andhigka dooyan sidii hadalladiioo lakahelaay maalamahanayto taasoo hadda ka horna markii asiga madaxweyne wadanka soomaaliya kasnagadii oo a dawladii maxamed cabdulaahi farmaajo ka horna nasiib un weldhada ina mudana xasan sheekh mahamuud magaalada new york in asaga lakuso dhawaayo mudaharaad oo asaga gandha hataa heer diersiti na asaga gabato ti iyo haddana sugoyta mudana xasan sheekh mahamuud mar kale ayaa haddana kasa beegantay in asigoo markii horba dhaliilkaas iyo casharadaasay tuulanhaayey tanna haddana unkulanto marka haddaba waxyaabihii aniga araqnoo shacabka soomaaliyeed oo dal iyo dibad meel walbo ayaga ka sugan yaan shahuurtiyo qubadoyta in kodoodan xaquuqtiyona ka dhacsadan way sidai eh aramahan ee dawlada si degdeg wal ka qabato laakiin dadka qaar ayaa hadalahaayen maweelasa waayo arantatan aran somaali bantuu amaba aran jareerweyne ahaan way sidaas dartee dawlada korkamaska saarasa taas kiso kow hataa mudaharaadyo fara badan ayaa wadanka soomaaliya baday ka dhiyoyan haddana taas iyadoo eta dad banaanbahooyo oo xabadola ku furow taas run ahaantii waa midii een dadka somaali baantuuda mar walba lagusuu biigilw marka run ahaantii may dhahlahayna aramaha nayto badalen waana maalin walbana maalinti ka dambayta horle sii halaawean samcaddii wadankana hoosa sii dhiyoyto ayadoo taasna maywey dheerdheellaka aragoy mar kale ayaa xasuusiye siyaasiyiinta somaali baantuuda oo kamitloyan kursiyada saytowaweyn reer federaal in ayaga ka hadalan aramaha nayto dhiyoyan sababto ah ayaga naftirsho sharafdhac yaan ata in waxyaabahan ka dhigooyo wadanka in iska fiirsidan sidii filmaantii oo kaleeto saameyn weyn ayaa ka weeldhada doonta mustaqbalsho damba hataa haddii ayaga saameyn an kaweeldhana owlaadii ayaga dhalan ayaa mustaqbalka damba saameyn ka weeldhada doonta taasoona sharafdhac iyo bahdil dambeeyasa ayadoona waalidiintiyo homwagasayto an dhaafen warkee may kusu gunudo rabe usu madaxweyne hasan maydhagoli nagada miya oo dadkan saa an banaan bahooyan oo misadka andarooyan mise la taliyaanshea arantan may dhahooya sugbal intiy wali oo iyo kusuu biyaayan sugaane taas usule sharafdha' nagadaas madaxweyneha mar marka qaar may la dhehay lataliyaanka may wey talhung iyo kasiye taaso hadhowte naftarkakashelayaasa dogan dhan ay insen latalyeenkay hadi an tidayl welnan dhibkan hada ma hi lahayn dadkan dab an wali yaraban suobi koran awoodna aleyan hadi yaraba jenaral wweyn oo maantaamya uh, genaraal seew o kal afdowad koran waxaas dhanna maylaka kalafoe hey, madahweyne hasan aramahan oo ka jeysdo ndhoskeygahaay dan io debida masidlankasi droy ma use dawlada usemay kofka manaa hadii use le isaga sig metoloy qaraawo oo shacabkana dolsho usedhegensadaayn use madahweynegasay may sideidha qor an isagasi metoloy a taas bal yaabinye taas jawaabtii horta halka jawaawo bal madaxweyne may ka baranaynay haddii asaga mased shacab iyo unkakooyo si deg deg ina asaga falcelen suubiyo waana raaligelin waxyaabaha meela ka dhiyoey asaga ka bixiyo hataa adii asaga ka xishooda in asaga raaligelin ka bixiyo dad asaga metloy mala waaysanyi in asaga androbl dadkasay shacabkaas walaayo tabadooda alka raaligeliyo aranta tanna haddi wey ka dambeytana halanoo ilaaliyo laakin wadanka somaliya datka may bakatuhmayana usema ushaba may wal injeye akoonti ba kahoosaytabe miya mayey afaraha kawiilka ba katambadada biya miya anaga wareerni meel anaga ee dasaarino laakin inta badan badanta haddii madahweyneha baalja bi ki dhioo in inta badan lakutulumaw la taliyaanshe in aramahasay too sabab anagadaasa taasoo la sheegay inta badan markii madahweyneha baalja bi k dhi oo takashalayaw dhahaw dhibkan dhan ay insheen la taliyahay shuble haata io mashubdhane adakulen mayway dadkan masidyo saale ndareere maraykanno koosugooyan ama ada naftarka siday farmaajo oo kale markii oo mudaharaada hegelkinka qabaanqaabayooy usadheegi dada sandiray adana dad sandar sidii markaasi inka gaashamato mudaharaadka oo gobolka new york koo sugooy faafiya barnaamajkan madaxweyne hasan sheekh mahamuud hadeerow